dadkii yuuna tusaan noqono waxay samadaantii dhasheeda waa aad bay nasiib darro u tahay. Anigu hadda tanan maanta ka hadlaya waxa weeye xaqiiqada jirta ee dhabta wey. Itoobiya way burburaysaa innaga maxaadhadhamaysoitoobiya way burburaysaa innaga maanta maxaa daninoo aweey. Hadday xabashi iyo tigree iyo oromo iyo canfar iyo qoomiyadahoo dhan naabdeeno maanta waxba iskaga harayni. anigu waxaa fiican inaan inta isku celiyo un inaan iyada isku biyo beel tiro oo xadkayga intaan xidho iyada aan isku biyo beel tiriyo oo aan isu celiyo aniga taas iyo farxad inaan iyo guul iyo gobonimo inaan ku noolaado oan xadadkayga xidho aniga taasunba ay faran. Marka anigu waxaan usoo galay meeshan huwayahana baijkayga ee maxamed weyrax ku qoran tahay ummadda inta badan aan ka hanuuniyaayo malaayiin ruuxa soomaaliyeed oo maanta wada diyaara aan ku helay waxa wey war itoobiya weligeed waxay naga dishay ama waxayna yeeshay ama dhul ay naga qaadatay iyo dhagar mooye wanaag itoobiya weligeed ugamaynaan baranin. Maantana qof hadduu cadow ku ahaa ayuu shalay ku qalan jiray, maanta hadduu liito weliba adiga tabar iyo awood iyo kaa rabo dad hadduu kaa rabo cadowna kuu yahay. De waxa weeye inaad maanta ka gaashaamato oo tidhaaho annagu haddii xitaa wax kale aad sabay kari weyday inaad tidhaaho annagu dowlad deegaanka soomaaliyeed haddaan nahay geeska afrikaan joognaa ee weliba afrika weliba itoobiya berigeeda baan joognaa. Ururo argagixisaaba waddanka soo weeraray oonu haddana ishor fadhinaa dagaalka anagu ma geli karno. Hub iyo awood wixii aad nagu dhaantaane wax layskaga celin karo itoobiya haddaan nooshahay oo jirto noo soo dir annaga. Annaguba dagaal so dagaalkuma jirtaan, so gurmad iyo awood ma rabtaan, annaguna dagaal baan ku jiraaye waxaanu al-shabaab aynu kaga celinna itoobiya noo soo dira. Waa diideen soomaaanaguna adeer cidna idii soo diri mayno. Intii aad dhinac u kala dhacaysaan xadka iyagaana soo xidhanaynaa. Anugu fikirkan wado ka weeye in ummadda soomaaliyeed la wadaagay aan qabo laba fikir baynu kala haysanaaye. Waxaad ku daraysaa anigay habaran anigu fikirkayga iyo garashadeedu waxay si sabab faadaya taad leedahay waxaad tidhi qoomiyadda ciise aad leedahay waxaad tidhi anigu xumaan umaana lahayn laakiin tusaalaan siinayaa iminkana waan siinaya bulshada soomaaliyeedna waan siinaya. Waxa weliye dadka soomaaliyeed waa dad walaal ah dhammaantood mid weeye laakiin deegaan deegaan iyo qabiil qabiil iyo gobolgobol baa loo soo kala jeeda. Tan aan leedahay adiga haddii lagugu dhowrayay inaad adugu maanta ka hadasho maa war aniga waa mid aan dadka soomaaliyeed oo nin walbale jidad aan ugu hayo hadalkaa kama leexanayo marna kama leexanayo. Dadka soomaaliyeed waa mid aan jidad ugu hayo soddonkii sana ee geeska afrika la dagaalamaya tibeelamaana dagaalamayo geeska afrika la dagaalamayo dadka soomaaliyed waa mid aan jidad ugu hayo. Aniga kula hadlaya laascaanad baa laga qabtay, waa magaalo daaro wariya, waa magaalo daaro laascaanad bartankiisa laga qabtay oo laygu qabtay ogaadeen baa laygu qabtay haddaad qof wax fahmaya tahay oo caqli leedahay. Okay, tan kale ee leedahay dadka soomaaliyeed in la difaaca xaq wey, dadka soomaaliyeed in la difaaca waa xaq, in soomaalidu ay wada isgarabsataa waa xaq. Waxaanse leeyahay maanta anigu aan leeyahay ku talinaya saddex dal bay degaan ciise, saddex dal bay degaan war kolkaa furinta timaado ana inkaa badan baa yaan sii soconaya oo kula gelayaa dagaal oo anaa kaga horeynaya xabad yeela xamid wuxuu yihi ciise hortaabaanu dhibanna kolkaad adigu iskeento iskeento hortaabaanu dhibanayna laakiin adigoo iri dhaba ku qayalaya oo haryaahaydahaya oo jibuuti ku qayalaya oo seelax ku qayalaya ma tegaya anigu ma tegaya adeer isuma dhegaya xabadda oo meerka igala bixi maysa kolkaad adigu iskeento laakiin anigu waan iskeento qodobkaa wey bulshada ciise taasaan ujeedinaya kula dartaan kolka hore adigu nafta keen kolkaad keentaana waan keenay laakiin ma dhacaysa inaad tidhaahdo mustafa cabdir baa meeshan ka mas-uul aho kankan ruuxaas ma shaqeynaya meeshii itoobiya wey kaasaa shaqeeya itoobiya kaa yaa shaqeeya xabad baa shaqeysa xabadda haddaadan isu dhigaynin ciisaaba diini miisaaba diini ama diinta ciise raaca ma tamuuse raac wey waa ta arta odeer dayaan xabadda isu dhigaynin war hadalka iska sug ciise ciise hadduu isu dhigayo afar afar war hadalka iga sugariya afar dadkiiba weynaaye gabuuba iyo buuraha saaraaye
madumarkii iyo dumarkii iyo dadkii waaweynaa ee buuraha saaraaya soo hadhay mooyo dadkii dhalinyarada ahaa iyo ubixii iyo dadkii qoriga qaadi karayay wax dhintay iyo wax jiidda hore jooga bay ahaayeen ciyaa hadhay jabuuti baa tii ciisaa anfarta dagaalamaysa eritrea ka timi jabuuti bay ka timi kuwa jabuuti colaelaha waaweyna ku qayalaya kuwii anfarta ayaa la joogay dagaalkana ku dhiganayaanay gelaya karna ma gelaya ani akhay buu taagaya anigu jabuuti baan ahay yaakhi jabuuti baan isaga daan weyn oo jabuuti jooga adduunka jooga hadda uu ila soo hadlaa saacad walba oo meel walba waxay isgaarsiiyeen dagaalka la galeen hadalka iyo yar iga sug horta hadalka iyo yar iga sug dadka hadalka lagama dhexgalo waan ku daayay waan hadashay anna maygayga aan qaato aan hadlay faraxya ama adigu hadal aan kuu daayay soo cuncuri oo soo yareeday hadalka marka waxa weeye dadka ciise marka hore waa inay dagaalka iyagu galaan dagaalka markay galaan oo ay naftooda huraan ninka fadhiista hooyadii wasan weye marka waa qodob taa qabsa horta marka hore ninka ugu jira baarlamaanka ee federaalka fadhiya ee ku fadhiya ciisaarahay laabta ha garaaco ninka cabashigii laabtu garaaco maanta gabadh yaro cabashida lagao ninka oramadana waa saas oo kale halkaasu fadhiyayaa soo halkaasu fadhiya ma hadlayo waa qodob taasuna bulshadu waa inay kacdaa dadka soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa ethoobiya ha isku burburto ha jabto marah ka diyaar garooba ethoobiya ka diyaar garooba oo ka diyaar garooba kuwa oo soo dhuganayaan in cabshar halay nooga qaadan in cabshar adeer kolku arko mid jaajuuse oo daba maraya kursigiisa wuu xajisanaya waa sidaa kuu sheeg waa siduu garaadka iga horreeya uu sheegay uu yidhi ma isagaa doonaysaa in xabalaha fadhiisa inaa cabjar kolku arka nin soomaaliya oo siyaasi ah oo ethoobiya kabaleef u ah isaguna wuxuu sii noqonayaa kabaleef kale ayuu sii noqonaya laakiin kolku arka ninka siyaasiga soomaaliga ah oo dagaalamaya oo ethoobiya bulshadiisa u hadlaya kolku arko isaguna wuu hadlaya tana horta aad ii dhegayso waxa weeye marka aan anigu sheegayaa oon leeyahay ummadda soomaaliyeed adeerayaal dagaal wuxuu yahay waanu naqaanaa sida loo dhinto waanu naqaanaa hala ko hala dagaalamo halaiska celiyamarka maa la odhan karin sen inagu isu xininayno in hebel muu hadla iyo hebel waa ree hebel iyo hebel wuxuu ka soo jeedaa gobol hebel iyo intaynu waxaa isku xininayna iyo hebel waa jaajuus oo hebelka iyagu jaajuusaya maan laga yaabin inaynu dhulkii iyo dalkiiba laynaga qaato oynu meel ceebeed soo taagno hadda saynu wax u wadno yaa dhulka cidda dhulowda mahaysa cidda dhulka danka kale waayo kuwii dad ilaahay kugu xigay kuwii meydka ku dul mar kuwii dad ilahay kugu xigay kuwii meydka ku dul ciyaari jira bay ahayen iyaga isqalqalicinayaa hal xundheen kuwii meydka ku dul dhaantayn jira bay ahayen cidda waddanka dhulka dadka kale waayo marka adigoo sacuudi carabiya joogaa kale waddanka dan war dadku aniga saa u hadlay iyo adiga sidaa u hadlaya midna maahe balaayiin ummad ahoo oo wadaniyiin ahoo qof waliba dhulkiisa iyo dadkiisa jecel yahay oo naga aqoonbadanbameel igu sheega waxaa tira horta sheeka ugasna horta la kala tagno xaqiiqada aynu ku wada hadalno meel igu sheega waxaa tiraahdaa hebel iyo hebel weeye ninka waddanka u dagaalamaya mujaahid ka ahe wa iska celinaya ina bilaadu xaqa lehe wax kala garanaya ee dagaalamaya waddankiisa cajala kaasi waa kumay inuu guri deydaya mooyaan waxay joogaan city waxay joogaan jigjiga waxay joogaan liibaan waxay joogaan afdeer waxay joogaan gobollada oo dhan bay joogaan qabridahar iyo wardheer iyo doolo iyo meel walba horta nin aadu fiican baa tahay fikir salimana fikir dhalanteeda ayaana isku hasaawinin dadku muwaadiniin weeye shalayna way usoo dhimanayeen berina waa u dhimanayaan nin kursi ilaalinaya iyo kukuw ilaalinaya iyo kursi doonaya sheekadu maanta way dhaaftay yaa wadaniya bay taagan tahay maanta soomaaliya oo xaqa ku adimaya taasi taagan way fiican tahay ninku hadduu yidhahdo yaa soomaaliya wadaniya aad baan u jecelahay ninku inuu yidhahdo yaa soomaaliya yaa wadaniya aad baan u jecelahay laakiin ninku inuu noqdo qaybna dhanxiir ah oo ethoobiya u shaqaynaya maad u malaynaysa wasiir waxa ku ah wariyaa dhegayso wariyaa dhegayso iyo hadlocodeedna kala tagnay wasiir waxa ku ah ina shidaa ku ah waa wasiirka maaliyadda ethoobiya oo garam garamkaad aragtay noocaad aragtay cabdigibinka ah
kaami aad u malaynaysaa intuu guur kuu soo hoyay inuu odhan wasiir baan ahay oo dad soomaaliyeed oo lalaynayaan ka hadlayaa miyaad u malaynkaa sababta maya waa dadkaan doonayo dad soomaaliyeed oo wadaniyiin oo daacada markaan hele waa dad horta wasiirkaagu waa inaa shide madaxweynahaaguna mustafa cabjar weeye hareeraha dayma daymoonaya ninka kale ee soo raaca waa ninka xisbiga ethoobiya u fadhiya ee kuxiga abey axmed ee la yidhahda aadan faarax horta dadka madaxdoodii waa kuwa qofka ugu roon ee maanta leh ugu reeyan wallahi waa inaa cabjarka gaar daymoonaya wey wallahi waa qofkaan isa runta markaynu ka hadalno marka ciddaad adigu doonaysa ee leedahay dad soomaaliyeed hala difaaciyo waxa weeyaan anu ma garanayo dad aanaba hayna waynu islaabnahay innagu xaqiiqada waynu islaabnahay dad kalena hebel iyo tigreer ku aasi ayaba qaar kalena u micidhisanayaan marka waxa weeye bulshadu ilaahay ha mideeyo marka soo duceeyo taataxaad akhri laakiin ha odhanin dad soomaaliyeed oo war xuduudda xidhaya marka xuduudda yaa ku xidhi dad adigoon ahayn dad layskama dhigo dad adoon ahayn dad layskama dhigo saaxib adeer aniga iyo xerta islaamka ahee soomaaliyeed ee dhulka iyo dalkaas kale ee wadaniintaaba xidhi intiina adeer fikirka maanta kala aaminsan waxaad doonaysaan inuu daadka ethoobiya ay qaado oo laygu dul burburo oo lay dul jiiro oo berina ay argagixisadu soo gasho oy meeshu gelgelin noqoto oo layshoosaasiyo unbaa rabtaani aad baan kuu salaamayaa adeer odayaashii waan isku ilkabeelay inta dambe dadka waxaa galay waxyaala xunxun baa galay oo ruux waliba hebelba waa sidaasi hebel annaga maxaa naga galay iyun waxaas waxaan aniguba dhowr jeer ku simbireen xooday weyn anigiyo dadku inta badan ay ii qabaan inaan ruux caadi ahoo waxaa ka madax bannaanahay dad badan ii qabeen baan in badan aniguba ku simbireen xooday oo ay ila gooday waxaa fiican qofka walaalkaa hadduu xil hayo inaad tidhaaho walaalo xilkaana ilaahay ha kugu gargaaro ummaddaada iyo dalkaagana si fiican ugu shaqee waa lagu caay waa lagu eedayn sidii hadday maanta dadka jooga caadayaan hadday mustafa caadayaan ama aadan faaraxa caadayaan ama cid walba oo madaxoo dowlad deegaanka soomaalida caadayaan ama guud ahaan dadkii dowlad deegaanka soomaalida hadday sidi caadayso adigoo cadow ku dilaya oo dhimanaya walaalada haddaad gurmad iyo hello ka weydo haddii aad ka weydo sidii aad ka rabti haddaad ka weydo waad caay meehe wasiirtii baad caay anigaasuba maanta ruuxdooba adigaba iska soo qaad adigiyo maanta ruux bilow aadmi ah oo walaalkaa uu ku garab taagan yahay iyo ilmadeerada iyo dadkaagii ku wada garab taagan yihiin haddaa cid cadowaho kaa xoog badan intay kuu timaado bal xabadba bayna kugu dhufanayna ku dili hadduu nin cadowahu kaa xoog badan intuu kuu yimaado kood walba feer kugu dhufto lafta taagtaba kaa jabi walaalkaa iyo ilmadeeradaana ay ku arkaan way kaa qaban waayeen ay kuu hilin waayeen ay koox isugu kaa tagto oo lagaa qaban waayeen walaalkaa maxaad walaal ku tihi ma ifka laysu yeeshay haddaad aakhira adduunka haddaad aana kala weydaan ma aakhirada inaad eer dooni doontaa haddii adeer la caado dadka dowlad deegaanka soomaalida iyo madaxda haddii la caado waxaa loo caaya waa wada dhalasho iyo wax laga waayey unbaa laysu caay marka soomaaliya aniga waxaa iga tala ah aniga waxaa igu waanaa ah aniga waxaa intii tabartayda ahee isleahay ilaahay baa malaha waxoogaa yar oo maanta ummaddaada wax loogu sheegi karo kusiyada oo maskaxa aan isleeyahay laga yaabo intiina badan inaad si xunba ii aragtaa anigu waxaan leeyahay ummaddan iyo dalkani maanta waxay ku badbaadi karaan ummaddan iyo dalkani maanta waxay ku badbaadi karaan maxaa xal inoo ah boqol qarni baa ummadda lasoo haystay maanta saadday ethoobiya iyada iscunayso inaynu u gargaarno inu dhiiggeenna ugu gargaaro oo dhallinyaradii shalay ay walaaladoodii iyo hooyooyinkoodii iyo aabayaashood soo laysay aagoonta ahaa